xeerali xigeenkii hore ee qaranka ayaa sheegay in sharciga la soo hortaagi karo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan. Fiiska xeer runtii waaran dal wato amar horkeenis maxkamadeed oo qasab uu ku yimaado lagu keeno, wax lagu weydiiyo su-aasha ay noqonaysaa hadda waxay aad u yeeris, hadda wax soo xiga marka labaad waxay noqonaysaa amar soo qabasho ama amar horkeenis. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka garyaqaan Mukhtaar Nuur Abukar oo wareysiisiiyey barnaamijka xulka wararka ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay diidmada wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaa uu iska diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaalinta qaranka kadib markii horey xeer ilaalintu dalbatay in wasiirku hor yimaado. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa u cogsaday qodobada Suuriya, waxauna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uusan awood u lahayn inuu isagu yeero, taa beddelkeedana looga yeeri karo keliya xafiiska garyaqaanka guud ee dalka. Mukhtaar Nuur Abukar, xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka, ayaa sheegay in Wasiir Beyle ay tahay inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, waxa uuna isku qaldayaa ayuu yiri labada xafiis. Xafiiska xeer ilaalinta guud wasiirka u yeeri kartaa, yeeris ayay u sameysay, inkastoo ay xeer ilaalinta ee cabasho ee ka timid garyaqaanka hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, isaga uu cadeymo uu horgeeyey xafiiska xeer ilaalinta. Sidaas darteed ayaa loogu yeeray in wax laga weydiiyo arrimaha jira oo cabashooyinka taagan. Midda xigto, Wasiir Beyle waxay ahayd qaanuunka iyo shuruucduba sideedba in uu hoggaansamo oo runtii uu xafiiska tago, su-aalaha lagu weydiinayo uu wax ka weydiiyo oo laga weydiiyo uuna ka jawaabo. Yeeris wey maaha war amar soo qabasho iyo hala soo qabta maysan ahayn, waxay ahayd yeeris in wax lagu weydiiyo arrimaha baarista oo dembiyada la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha oo asaga lagu soo eedeynayo, wasiirka lagu eedeynayo. Wasiirku wuxuu isku qaldayaa oo rabaa inuu mudda runtii aan xaqiiqda aan rabnaa inaan aadno ee mashruucda caalamka. Wuxuu soo cuskaday sharci nambarkiisa qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka nambar 18 uu soo baxay 78. Xeerkaas wuxuu sheegayaa dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda waa qareenka u dooda dowladda marka ay noqoto dacwooyinka madaniga ah iyo arrimaha la xiriiro. Laakiin middan waxaa laga hadlayaa dacwad shaqsi weye oo toos ugu socoto Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isaga ku socotaa, kuma socoto wasaaradda, lama dhahayo xafiiska xeer ilaalinta warqadda kasoo baxday waxay ku socotay isaga oo ahaa wasiir maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuma socoto wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda maaliyadda la yiraahdo ayuu isaga qayb ka yahay inuu soo galo difaaco arrimaha quseeya. Laakiin marba xafiiska xeer ilaalinta haddii la isaga yar waa dacwooyin ciqaab weeye, haddii dacwo oo yeeris aan lahay dacwo maamul maxkamad sare loogu wici lahaa, meesha wax laga weydiin lahaa, garyaqaan guudna kasoo qaybgeli lahaa. Laakiin marba hadiiba xeer ilaalinta timid waxaa waaye cadeymo ayay hayaan, ileyihin waxaan hayna cadeymo la xiriira oo lid ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha oo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka garyaqaan Mukhtaar Nuur ayaa weydiinay waxa ka dhalan kara diidmada wasiirka maaliyadda. Isaga amar diidda uu sameeyey waxa uu la hadlay waa xafiiska garsoorka wey oo xeerka garsoorka, waxa wax weydiinaya oo loogu yeer waaye laba hay-adood, hantidhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Hadduu labada ka beydiido waxawaaye balaanka kale loo gudbay waxay noqonaysaa in xafiiska xeer ilaalinta waaran dal wato amar horkeenis maxkamadeed oo qasab uu ku yimaado lagu keeno, wax lagu weydiiyo su-aasha ayay noqonaysaa. Hadda waxay aad u yeeris, hadda wax soo xiga marka labaad waxay noqonaysaa amar soo qabasho ama amar horkeenis xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta ayaga jeebkooda waxay doonaan kama samayn karaan, haddii miisaaniyad ay bajet waayaan wasiirka ma barashar garayn karaan. Taa ma aha, wasiirka waxaa laga rabaa inuu tago oo yidhaahdo waxa aad rabtaan waa maxay, waxaad iigu yeerteen maxaa jiro, cabashadaad keenteen. Xataa hadduu rabo inuu kaxaysto dad khuburo oo sharci yaqaane ah su-aalo qaarkooda ay ka hortagaan, sababto ah xafiiska xeer ilaalinta waxay u yeertay isagay u yeertay, umaysan yeerin wasaaradda maaliyadda. Haddii wax jiro nin la handidi karo mise nin oo lihi kara habaan qasab wax ku sameyn ma jirto, oo wasiirkii maaliyadda ee dalka weeye. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.